ururada ganacsiga haweenka ee iskaashatada ah ee deegaanka Lefi ayaa la gudoonsiiyay lacag dhan 3.2 milyan oo shilinka dalka ah, kuwaasi oo lacagahan uga faa'iideysan doona ganacsiyada kala duwan ee ay deegaanka ka sameeyaan. Xafladan oo ka dhacday magaalada Lefi ayaa waxaa ka waramay haweenka iyaga qudhooda la siiyay lacagaha, waxayna halkan ka sharaxayaan qaabka ay uga faa'iideysteen lacagahan, waxayna u mahadcelinayaan xildhibaanka deegaankaasi Mudane Cabdi Muude oo wacyigelinta barnaamijkan horseedkiisa lahaa, iyo weliba wasaaradda adeegga dadweynaha dhalinyarada iyo amuuraha jinsiyadda ee dowladda dhexe. oo lacagta aniga dadka aqaatay lacagta aniga hore u qaatay gurubka dayax uu min gurub la dhahaa waa hijeen leedhay lacagta waa soo qaadanay bareecaan soo gashanay hadda waan iibsanahayna lacagtana qayb waa celinay 8400 waa ku celi bangiga waana u taagnahay inaan ku celiyo waa iga go'on tahay saamaxa yeelay imbiiga sharafta laha oo talaabo aan weli qaadan noo qaaday madaaliyoodaas inay cirka qabato oon ku caanamaan baana kaa doonahay marka waad ku mahadsan yahay maxaa kale oo u mahadcelinayaa wumin qabta bareec oo na soo booqatay onlinekan iyadana lacagtan loo keentay way mahadsan tahay madaxda ayna jiifafkana way mahadsan yihiin insha allah annakana sida kalsooni noola siiyaan kalsoonidaas u keenaynaa haddaan nahay bilcaanta lacagta waan bixinaynaa noo soo dhawaada idankoo sharaf leh waxaana rajaynaynaa lacag alla lacagta ugu horeysa kaan u tagay inaan qaadani doono oon magac ka keeni doono kool ka qaadan doono marka intaas waxaa mashruucan bogaadiyay maamulka deegaanka ee ka socday dowladda dhexe oo goobta lagu casuumay waana sarkaalka degmada. Program ya Women Enterprise Fund ilianza mwaka wa 2011 na nafurahia kwamba siku ya leo tutaweza kufikia wamama ya Lafi sub-county. Lacagahan waxaa la bixiyaa bil walbo, waxaana maamula wasaaradda adeegga dadweynaha dhalinyarada iyo amuuraha jinsiyadda ee dowladda dhexe, waxayna xafiisadooda ku kala yaalaan dhammaan deegaanada ismaamulka Mandera. Ibrahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.